waxaan filayaa xubnaha golaha baarlamaanka ee maanta halkan fadhiya waxa weeye 89 xubnood ku soo bandhignay ama shirarkiisa cusub ee baarlamaanka uu lahaa dhowr qodob. Kan horeeya waxa weeye mooshin ay baarlamaanku soo gudbiyeen oo ku saabsan shirgudoonkay u soo qoreen, ujeedkiisuna waxa weeye mooshin. Waxaan u soo gudbinaynaa ku socoto mooshin weeye u socoto shirgudoonka baarlamaanka khaatumo. Waxaanu u soo gudbinaynaa haddaanu nahay xubnaha golaha baarlamaanka ee hoos ku qoran mooshin ka dhan ah xildhibaan Cabdishukri Sheikh Yuusuf. Cabdishukri wuxuu ka mid noqday dad abaabul sameeyey, mucaaradad iyo ka hor imaatin sameeyey, gruubin ka dhex abuuray baarlamaanka ka hor yimid dowladda iyo awaamiirteeda iyo haddii beda kale kala dambeynteeda. Wuxuu qalqal iyo dhibaato ku hayaa dhammaan xukuumadda khaatumo. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in xilka xubinnimada baarlamaan laga xayuubiyo iyada oo beeshiisu ay soo qoran doonto ciddii bedeli lahayd. Kow, Cabdiraxiim Ismaaciil Barre, Yaasiin Axmed Cali, Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan, Xasan Cali Jaamac, Saakin Cabdiraxmaan, Faadumo Jaamac, Maxamed Cali Hayaan, Maxamuud Axmed Yaasiin, Deeqa Maxamed Guray, Faarax Sabari iyo Maxamed Cali Laankare, Maxamed Cali Maxamed. Waxaan xubnaha u soo jeedinayaa golaha baarlamaanka mooshinka ay 12 xildhibaan soo jeediyeen. Cod baynu gelinaynaa. Waxaanu codeynaynaa inuu xubin sii ahaado iyo in xilka laga qaado. Inta taageersan in xilka laga qaado gacanta taaga. 8-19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 -
البرلمانكو هاي عديان عبد الشكري شيخ فارح الشيخ يوسف وحال لقى قاضي ولقى حيوبيي حبين لمدي كلها برلمانكا خاتمو سقالي يتبن حبنود باو عديي تدبا يتبن وحي كو عديان إن حلك لقى قاضو حبين كمدي هنا وكسر جسر وحو هلو دايو أنا أقول قدومية أهينا كما عطي وبالله التوفيق لقى بلاوة مانتا وبشو نبي يتبن تاي ساعدو أفرتي يوم مرداي تاي عبد الشكر شيخ يوسف لقى بلاوة ساعدة معها اللبان كتر سن كلها بارلمان قاتمو وشي ليسو تشيديين وآه إن بارلمان كان لو كردو يحلي ما دام الحلي جيسي كان جابا جابايا سلاس درتيد وحا لقى ولا دوري أما فرانكا بدن كدب وحا لقى دوري إن دسنا اللوغا دوغو إن دسنا ديابرا اللوغا دوغو waxay arki waxaan arki doonaa majority-geena inta taageersan in sanad iyo bad looga dhigay gacanta taaga koob iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan lix toddoba iyo toban dejiya yaa diidan in yaa taageersan in sanad looga dhigo halnin yaa ka aamusay مجرو وحا مانتا وطاريخ وطاي بشي لبية تبنات بشي لبية تبنكي بشي تدبات لبدا كوني يتسداد يتبنكا لكرديي سدا اي بارلمان كو عديين مدد حلات كي بارلمان كا ولغو كرديي مدد سند ايا برا ايادنا ان شاء الله الهي وحالي كبر يا انو ادن كوريو انو كونو كراميو وعليكم السلام. فرديك مانتا ان شغلو اه كان فرديك سجارات البرلمان كمامل كخاتمو دودا بدن يو فرانكين بدن
يقيمين بدن كذب وحان اسكفر احسن لها يا اما انو سو صار حكومه مامولك خاتمه انو سو غدينا قودبدان هوس كو قرو كو مامولك سومايلان يا مامولك خاتمه waxay wada bilaabeen wada hadallo heshiisyo dhowr ah oo fiican oo qaarkood ay nabadgelyadu ku jirtay oo kuwa ugu muhiimsan ay yihiinna waxba ka fulay oo waxba ka laakiin muddadii wada hadalladaas ay socdeen natiijadii iyo go'aamadii ugu dambeeyay shirarkii lagu qaban lahaa ama laysugu iman lahaa ma suurtagelin waxaad moodaa inay dib dhacsan yihiin waxaan diyaar u nahay soo dhaweynaynaa in sida ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan dib loogu bilaabo waxaan diyaar u nahay markasta wadahadallada iyadoo aan doonayno in mustaqbal iyo aayad lagu gaadho dhinac walba ah sidaas darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa in si dhaqsiya ah loogu diyaargaroobo ama loogu soo dedejiyo fadhiyadii ka dhinnaa iyo shirmadii ka dhinnaa iyo kulamadii u dhinnaa ee lagu heshiiska lagu geli lahaa ee wax lagu kala goosan lahaa ama lagaga wada hadli lahaa ama ha la ysku abuurto ama yaa la ysku afgarana in la gaaro xukuumadda cusub ee somalilan intii ay joogtay waxaad moodaa inaanay tallaabooyin badan ka qaadan iyadana waxaan ku boorinaynaa inay si degdega tallaabo ugu qaato waxaan soo jeedinaynaa oo xukuumadda maamulka khaatibo usoo jeedinaynaa in la abuuro ama la riniyo gareeyo ama dib loo magacaabo gudiyadii wadahadallada ee maamulka khaatimo iyo cid kasta oo uga qaybgeli lahayd ama ha noqoto maamulka khaatimo ha noqoto ama shacabku weynaha kale ha noqoto ama dad aqoon la biday ha noqoto in loo diyaar garoobo nidaamka wadahadallada waxaan soo jeedinaynaa in bulshada reer khaatimo dhexmar badan lagu sameeyo wacyigelin iyo ka dhaadhicin xaaladka jira iyo haddii ee baydankeedii leeyay aada iyo aada loo dhexmaro oo loo wacyigeliyo iyada oo hadafka khaatimo laga duulayo oo ah wadahadallada maamulka khaatimo haddii ay natiijooyin wax ku oola oo ummadda reer khaatimo ah ama tan la wada hadlaya ah laysla gaadho inay bulshadooda soo hordhigi doonto oo ay u keeni doonto waxaan u qalminna aanay u qaadi doonin haddii ay suurageli weydo iyada lafteeda inaanu bulshada iyada ku soo celinayno oo soo hordhigayno in wixii aanu ku jiray aanay waxba ka suuroobin ee ay danahooda iyo aayahooda ka tashadaan waxaanu aanan raalli ka ahayn oo aanan taageerahayn oo aanan isgarab taagahayn dagaallo ka dhaca deegaankayaga oo aanan wax tala ah iyo wax xaaja ah iyo wax arina midna kulahayn idaanu ka yeeli karaana ma jirto kamana yeeli doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu go'aamadan waa go'aamadii ka soo baxay golaha baarlamaanka khaatimo aan usoo gudbinayna xukuumadda iyada iyo haddii ee baydankeedii ee golahayaga xukuumadda iyo madaxweynaha una bandhigayno hadafka guud iyo siyaasadda maamulka khaatimo dee barnaamijka dadweyne waanu isla wada qabnay waa intii khudbadda ku baxday baan u malaynayaa macnihii inaan shalay malaha xukuumadda hadashe maamulka laftiisu ama baarlamaankayaga laftiisu inaanu afkaar isku midaysan ka qaadanno waxaan ilaahay hortii ka baryaynaa inaanu na tacab khasaarin oo ummaddayada masiirkeeda aanan ka soka dhicin waxaan rajaynayaa iyo ku qoranna inaanu helayno sidaa u yihiinna boqolkiiba boqol waa ku taageersannahay waana soo dhoweynaynaa shalayna waa tii shalayna waabataynu halka isugu nimi arrimaha qaarkood shalayna waaba ka hadallay waxaa nalaga sugaya khaatimo laga sugaya waxaa ugu badani waa war haddana war jacayl xaaladu sida ay tahay iyo meeshay maraysa dadku waa ka dhirigsan yihiin waxaa uun la rabaa bahaashii sakal bay gashay in mindheen khaatimo ay isbaraxdo annagu inaan isbaraxno uma baahnin wadahadallaanu la galay somalilan
intaanan Soomaaliland la gelinna raalliha layga ahaado inaan hadalka ku celcelinayo xamar oo dowladda federaalka ah oo xildhibaan aan kaba ahaa marka iyo maamulka Puntlandba arrimaha khaatumo annagu xaggayaga waxaanu islaanahay si daacada oo waxyaalo badan xeerinaysa ay ugu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed yaanu daba joognay wax garowshiya nagu siiya xamar kama aanan maqal taa xamar iyo dowladda federaalka ah dadkii wax ka askumaanu ahayn waxaanu islahayn dadka ugu tadxiyaad badan iyo waxay u hureen iyaad ka mid tihiin haddaydan kowba ka ahayn sidii aanu ugu lisnayna looguma abaalgudin waxaana laga dhigay ummadda qura ee barnaamijka dowladdaasi ku socotay ee hab federaali ah oo ku salaysan 4.5 dadka qura ee Soomaaliyeed ee laga horjoogsaday baanu ahayn hadda waxaanu ku hafrayna maaha dadkii go'aanka gaaray ee siyaasadda hoggaaminayay waa nool yihiin hadda hadday maanta inala joogaan ilaa Soomaali baanu ahay halkay dood ka firaayeen may saacad u garateen maahe annagu midnimada Soomaalida waa ogolah mid aanan isla ogolayni waa midda duurka iyo wax saayidaba kama rabne ummadanu iyadaaba u dagaalamaysay oo u dhimanaysay midnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed wartaa waa ka quusanay anagu waxaan badoor moodnay bal siyaalo kale oo ay kuba suurtoobi karto ummada Soomaalida in la isla raadiyo bal in la holiyo waxay ahayd qolyaha aan dariska nahay ee Puntland iyo Soomaaliland sida dastuurku uu qorayo khaatumo bal xaajadeenii haddii halkaa gashay iyagana in la arko iyagana iyada oo aan xujaba lagu xirayn in la yiraahdo war walaal siman ma noqon karnaa war dhulkana waa wada leenahay arrimo badan oo inaga dhexeeyaana waa jira abtirsiina markii la doono laga soo saaro god lagu aasay na waa jirta waa qolyaha Puntland inta aanu ka aragnay ama isimaha noqdeen iyo uqaal ama madaxda Puntland ha noqoto ama shacabi ha noqoto iyo dad wax garada kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga wax xitaa yiraahaa warbal aynu wax isla fiirfiirin oo sidii dad uunbal una jajaban laakiin wax diidayna aan iska dhigaynin kama aanan arag Puntland laguma eedayn karto ma oran karto dadkaasu abtirsiinadii iyo wixii la isu ahaa iyo wixii waqtigan adag oo kale meel looga soo wada jeesan lahaa baa nalagaga baxay waana la hakraday ma oran karaan Soomaaliland cidda qura ee tiri diyaar baanu wada hadallo u nahay oo naadisay oo saxaafadda ka sheegtay oo adduun weynaha u sheegtay Puntland baa jirta Soomaaliland baa jirta Soomaaliland sidaasaanu wada hadallada u bilownay nagama madnayn wax sirana idin sheegi maaye war armay haboontahay waagii hore wuquuqi iyo koonfurba midnimada Soomaaliyeed sabab u ahaa labada xubnood bay ahayd nagama madnayn haddana nagama madna haddii Soomaaliland ay mid noqoto oo isku duubnaato oo ay noqoto xukuumad ay wada leeyihiin iyo dastuur ay wada leeyihiin iyo shacabta ku raacsan haddii la helo anigu waxaan isleeyahay taasu haddaba Soomaaliland iyada wada hadalay inta la wadwada dhowrkii sano ee ugu dambeysay haddana waaba la sheegayaa in wada hadalla iyo la wadwado anigu waxaan qabnaa in ayba tahay rajada qudha ee Soomaaliya u hadhay rajada qudha ee in Soomaaliya dib la isula helo ta qudha taalaa taa weeye kuwaasoo isku duuban oo goboladan iyo ay samaysteen iyo habkan federaaliga ah dee waxaan u malaynayaa inay ka madhnayn
iyo ka qudhadooda hadda meel ay kala yihiin maanan arag inaan ka madhnayn habka federaalka la sheegay inuusan koonfur iyo Italian Somaliland inuusan ku ekayn. Hadda waaba laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan xujadooda iyo waxyaalo badan bay naga hadlaynayaan. Terso wax la oran jiray iyo wax u qaybsan jireen waagaa hore intaan dowladnimada la helin. Terso waxay noqotay dalool one third in qabaailka dhulka jooga oo ah Hawiye iyo Daarood iyo Digli iyo Mirifle inay saa wax u qaybsadaan, baarlamaankana u qaybsadaan, xukuumaddana u qaybsadaan. Taasaa jirtay. Hadda waa dowladdii daakhiliga ahayd ee Cabdullaahi Ciise madaxda ka ahaa. Markii la isu tagay teersadii loo bartay waxbaa galay, khalkhal baa galay, dib baa loogu noqday. Turubka waa la baandheeyey laakiin ma xasilin, turubkaasu ma xasilin, ama turubka lagu cayaaray inuu arbaca turub yahay iyo inuu raanba yahay iyo inuu raanidii tii yahay muxuu ahaa sakiinadii raanidii isbig midduu yahay laguma heshiin. Anigu waxaan qabaa haddii inteena nool rajo uun laga qaba intaynu dadku ay nool yihiin in dowlad Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed dib loo dhiso waddada midaan ahayn oo u furan ma jirto. Koonfurna inta laga ururinayo inay gobollada ka soo dhameeyaan oo ay isla ogolaadaan iyagoo keligooda inay isu diyaariyaan ma dhici doonto. Haddiise Soomaaliland ummadda ku noole oo anigu aanan ka rajo goyn, laakiin la ikraah fidin cid lagu khasbayaa ma jirto. Haddii dadka ay isu tagay dantooda ay moodaan, ana waxaan qabaa waddada quree u furanay taa weeye. War aan dhowr meelood ka sheegsheegaa jira magaaladan aan joognay Laascaanood, bishii December 1988 waxaa yimi Allahu naxariistay Jaamac Dhoof. Markaa wuxuu ahaa gobanarka ama gudoomiyaha Majeerteenaya. Hadda mid magacan aanu hadda u bixinaya maaha, waa magac Majeerteenaya iyo gudoomiye gobol waha. Halkuu yimi guriga SYSH lahayd ayaa lagula shiray. Ismadii markaa jiray laba isimba ama laba garaad ba dadkanu ay lahaayeen, garaad Jaamac, garaad Cali iyo garaad Maxamed, garaad Maxamuud. Uqaal badan iyo odayaal badan meesha waa joogeen, dhiisiga Ingiriiskuna waa joogeen, gaaladii maamulkana haysana waa joogeen. Waxaa Jaamac Dhoof waa lagu soo dhaweeyey dalka, nin dhulka u dhashay abtirsiin ahaan iyo qof ahaan buu ahaa, waa lagu soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi annagu SWL baanu nahay. SWL markaa 1943 baa SWL la sameeyey. 1948 SWL meel kasta oo Soomaali joogto, Kenya iyo Djibouti iyo Ethiopia iyo Waqooyi markaa Soomaaliland ahaa iyo Koonfur intaba waa ka furayd. Meelaha ay ugu xoog weynayd waxay ahayd magaalada Jigjiga. Jaamac Dhoof waxaa la yidhi annagu SWL baanu nahay, dowladnimada ka aloosan ee laga sugayo xamar yaanu rabnaa inaanu ka mid noqono. Hadalka waxaa jeedinayay Allahu naxariistay Cabdullaahi Shuuriye oo isagoo magaca odayaasha iyo garaadada ku hadlaya. Cabdullaahi Shuuriye hadalkaa jeegay. Jaamac Dhoof hadalkiisu maba badnayn, wuxuu yidhi arintaas aad ku hadlaysaan arin suurtoobi karta ma aha, sababtuna waxay tahay halkana Ingiriis baa xukuma, halkana qaramada midoobay baa u wakiishay Talyaaniga. Waxayn labadaa meelood isla ogolayn idinka oo keligiina, intaa tan ka go'daan taa kuma biiraysaan. Waxaan idinkula talin lahaa in aad taa ka mid noqotaan oo waxay idinka idinka dhexeeya iyo waxaad wada samaysanaysaan aad samaysaan, kuna dadaashaan in markaa Soomaali weyn in Waqooyi iyo Koonfur isu yimaadaan oo midnimo Soomaaliyeed markaa halka laga raadiyo. Jaamac Dhoof ku dhigay kaasoo ah maanta innaka ina haysaana taa weeye waroy bridge xamar inta laga soo saaro Laascaanood soo gaadhaya
midnimo Soomaaliyeed oo qarannimo Soomaaliyeed halka taala ma suurtoobayso, ciidan ahaan uma suurtoobayso, siyaasad ahaan uma suurtoobayso. Wax la isku qanciyo oo suurtoobi kara arinta waa calaacashaas oo timo ka soo baxeen dadka meelaha humbaalaynaya ee la ciidan afar kun aanu qoraynaa oo buuhoodlaanu ka qoraynaa oo laascaanood iyo aradan sooliya sanaag baan ka qoraynaa. Waa hadoof, waa war aan waxba ka jirin, waa war aan diyaar u ahayn, waa war aan dhaqaale u ahayn, waa war, waa arin aan hirgelayno, aan soconaynin, war waqtiyaan la iskaga lumin, war ummaddayaan la hodin. Arinta xamar intaasaan ka odhan lahaa. Arinta Puntland dee wax badan aynu isaga sheegna ma hayno. Guddoomiyaha shalay wuxuu lahaa war hartinimadan uun markii la doono dhalanaysa ee haddana ka dhalatay tukaraq, warbahasha tanu armayba tahay sixir laynoo soo diray, wax laynoogu dilayo. War waxaan aadan caana ka magaabaynin oo dan aad leedahay oo Puntland iyo dadkaasu ay wadaan ma hayno. Magaaladan iyaka haystay Oktoobar 2007 iyay soo galeen Somaliland. Intii ka horreysay hadda Puntland oo dhismaheedii aan ka mid ahayn oo 1988 August lagu shiray garoowe, hadda shirar baa ka horreeyey. Nimanka dhulka degani shirar badan bay hore u qabsadeen, kii ugu dambeeyay qardhaa lagu qabtay. Hadda taariikhda waa la hayaa. Warhoy inayba iyaku isu tagaan oo mid noqdaan oo maamul Ilaahay dawo wuxuu uga dhigay dadka halka ka tegey. Haddaan loo tegin waa iska kala dhaqaaqi lahaayeen. Wixii laysu hayay oo aan laga faaruqayn oo lagaba dhammaanayni soo ma aha Maxamuud Saleebaan, warkiisa soo ma aha. Soo waxay hadda wax u qaybsadaan ee cid kaleba laga ceshiimaystay soo ma aha Maxamuud Saleebaan baa wax geeya, madaxweynenimadana iyakaa geeya, maamulkii iyo wixii markaa loo wadaana toornaaba loo galay. Cabdillaahi Yuusuf baa bilaabay cadda ku xigay, ina faroolaa ku xigay, cabdiweli baa ku xiga. Haddana dib waxay ugu noqonaysaa hadda bal fiiriya waa Cismaan Maxamuud. Qolyaha xamar markii la yidhi dowladnimo uun Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid iyo soo noqnoqdeen, yaa qolyaha shirbka warkooda ku dhammaystaa waxayna mar waa Rasaaq mar waa Rashiid, inta kale ma rootiba. Waroy taasaa loo qaybsaday, meel uga bannaan dadkan ma jirto. Haddii dhab la rabo weeye, inta joogtaana siday ku joogta waa naqaan. Bal annaku warkayaga Somaliland iyo waxa naga dhexeeya annaka go'aansanay meeshay noo maraysana waa naqaan, siduu guddoomiyuhu sheegayeena waxaanan ku qancin, waxaanan annaku ku qancin, waxna marin karaa ma jirto. Bal carab Puntland intaa ka yidhaaheen ummaddan meesha lagu ururinayo geelkiiska ah, meesha lagu ururiyey, bal car ha yidhaaheen war Puntland maxaad horta noo haysaan, maxaa dastuurka ku yaal? Arrintan ma muqadas baa Maxamuud Saleebaan, mise waa wax dadku ay yeelan karaano hadday doonayso reer Bicidiyahan iyo reer Maxamuud iyo Cali Saleebaan? Bal intaynba annaka na soo gaadhin meelaha wax ma laga fiirin karaa. Waa maya war ciddii tidhaaha ma aanan dadaalin oo nimanka kuma aynan dadaalin in la kasbado. War taariikhduna waa isqori doontaa insha allah, iyadoo qoranna waa ku rajo weynahay inay inoo soo baxdo. Nimankaas si allaale warba si allaale saad doontaan bal noo sheego oo sidaynu ku wada hadallaa. Horta marka horeba war ugu dambeeyey oo Burtinle, waagaa Burtinle raggaanu isu raacnay guddoomiyaha iyo yaa kaloo joogay Maxamuud Axmed Yaasiin, ninka odayga ahee wuxuu ahaa Xasan Muuse Cawl,
oray rag badan baan ismana waa joogeen oo mashqara joogay culimada dad badan baan u ahayn waliyaha culimaduna runtii door fiican bayba ku lahaayeen oo iyakaaba isu ka iyakaana laakiin waxa yaab kale markaana midda uu cabdi weli uu codsaday waxay ahayd ma jirteen iyo dhulbahantay isuguma iman karno oo ma jirteen igama ogola haye khaatumo iyo puntlandna isuguma ogolaan karno haye cumar maxamuud iyo khaatumaan isugu imanaya war labadaas oo isma dhigmaane sidee ay arintaas ku suurtoobaysa aniga keenayo xaqiijinaya haddii cumar maxamuud iyo khaatumo aad heshiisaan inaynu soo gaarsiino markaa khaatumo iyo puntland meeshaasaan ku shirnay hadal badan baanu isu wadaarsanay niman baa runtii aada uga dadaalaya arintaa hawsha gacanta ku hayay isimaa awal ballanku ahaa gogosh inay dhigaan islaam bashiir islaam cabdulle islaam faarax uu kow ka ahaa ayaan daro guddidii loo saarayay xitaa abaabulaysay yaa wadaadka madaxweynaha ah iyo qolyaha odayaashaas ku heshiin waayeen islaam bashiir waa ka baxay markaa shirkaas amiirka ninkaa odayga ah reer khalafna isagu ma iman laakiin niman kale cumar maxamuudkii waa yimaadeen uu ka mid ahaa nin dhintay bashiir cabdille codweyn oleyaha reer xirse ahaa oo dhintay waxaa ka mid ahaa oo door weyn ku lahaa nin markii dambe lagu caano shubay oo imaam cabdiwahaab maxamuud guri yaa ka mid ahaa dadka hawsha waday oo gaalka ayaa lagu dilay yaa rag ragga runtii buddhigayaasha hawsha u ahaa alaayi xaal annagu gud intayadii meesha joogtay waxbaan baysila soo dhaweyn waxaan idhi aan guddi samayno oo habkii bahasha looga soo qaadi lahaa cumar maxamuud oo loo soo gaadhsiin lahaa puntland laba guddi aan samayno khaatumo iyo somaliland si puntland usoo gaadho si aad levelkaad idinku doontaanna ka soo haddaad wasiiro ka dhigaysaan haddaad xildhibaanna ka dhigaysaan haddaad isku dhafaysaan oo culamaaddiin iyo ningarqood iyo dadka uun dhaqanka haddaad waa ku soo heshiinayaan waxaa la yihi magacyadii baanu idiin soo diyaarinaya macasalaama waaba na soo gelbiyeenoo waxaanuba isla nimin meelaan u malaynaya inay ilaa gumburkayba na keenay laba casha ka bacdii baan waayay war arrinta xaggey maraysa war hale naga ahaada arrintii ma suurtoobaysa oo maan dhayaalo maxaa dhacay madaxweynihii baa yidhi arrintaas breshar badan yaa laygu kiciyey arrin aan sii wadwadi karaba ma aha war waxaanu tagnay oo konton baabuur iyo isimada ummaddan reer suuliya sanaag oo cadhanay u dhan yihiin waxaanu tagnay qardho ballanku wuxuu ahaa qardho waxaad aanu ku imanayna annagoo khaatumo ah oo isimo iyo maamul iyo waxgaradka dadka ah sidaasaanu wadaadka madaxweynaha ka ah puntland uga heshay ilaa 7-8 telefoon yaanu arrintaa qorshaheeda isla meel dhignay ballankuna wuxuu ahaa meeshaana aan isugu nimaadno shirka ama markuu dhammaado ama iyadoo lagu jiraba aynu howlaheenna wadahadalkeenna bilaabanno waxaa isna saa usoo ogaa oo martiqaadka loogu sheegay isima firdi firdi ah oo dhulkan ka socdaa ma imanayaane intaasoo isim oo reer suuliya sanaag iyo caynaa imanaysa shirkii baanu tagnay waa konton baabuur ninkii hadalka qaybinayay wuxuu u mahadnaqay dad tuulooyin ka socda oo xaggan galmudug iyo xaggan waqooyiga tuulooyin ah a magaala heblaana loogu yimi waa mahadsantihiin waana soo sharafteen waa kan meel qurah oo khudbadihiisa iyo warkiisa uu ku sheegay in wafdi hadduu doonayo yuusan ba odhan khaatume eh reerkaasaa jooga afkiisa ma soo marayn waa u tagnay warsee wuxuu jiraa maya arrintu saas saasaa qorshuhu saasuu yahay dee annagu haddaba ma joogina shiraanu sii joogeyna
عبدوليجينا كما أن ورهلين وذاتكي أن الدبال دقيس أني منا وحلال وحكير مجرد بهدلت لقو قدت لك علي يعني أرنتا وقاضنا بل عدة بنتلان لو حبان كهيا ما أنت سوهل كان مجرد حتى يبلن قاضيا وذا هذا الأي قليا أو أرماها نقرد حيا أي داعاد وقهد ليان نحن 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 مئك دون دون شدو وحنتاي دبرك موضاي ورهيس برحين هالشيء حتى إياك ما وركوين أدمو دو إلا فلاي إي أبترسينم ورما فرخ بيننا بحيان نقوم مرمينا بهاشق على شدرتا موان لينا هو بين أنا قوة حنب مودي إنك إن لينا هو بين تذكر عن له بين ورتين وامر المدونت أتبع وري وايل وين نكان سيليلين وقت أدقنا وكشرنا دقال الله ده حلقة كسر ده دقال الله نلاقي الله تشدي معها كو دقال الله حتى هدي نلاقي تشدو عقلنا ما تسيو محوها جنبله إذا ما تشوجة يا لقى قاضي يا أتكرق لقينا يا ورلبو وطن ما ورب قلال ميل سمتيران والله باتن كيلومتر ما كير والفارح سبره يسوما والله باتن كيلومتر والله باتن كيلومتر ما اللي نكاسا يلي قنبره يعرفي سانا وحلي قويدية ورعقل يقول كتيرا ان قنبره انت لقدر يرو اللي يده دولان بان نقاضينا او تقرق بان نتقينا معناها كتيرا انو مقرن نغاقا ما تشم بلوبا داد باتشوغا ميشانو ماها قالا دي روكا امريكا يقبسطي يو استراليا يو فلسطين باوحا ليلي وان بلوبا ميشا سدادساكو منولا ورار ماما تيلين اووضا وار داد با روكان لي اوچوغا او هدي ايس افقرتان سومالي لاند اووحا كدح يا ايسلام ميل ديگان وريكا بالديار ودولكن اني دافعان ورتكرقنا كما كانيان وانت حدودك يهيبا ديار لو يهين لا تقول بل اف سومالينا وقوة هدلينا حدنا وحباهش ورميل بين اسكا قبانين حسابتو اين اسكا كيني نمانكا وحنا قد حيانا يوضا هذا لكونا قد حيانا وري كوريو هوسبا واقو شاقني حدنا كقهاري ماينو وردقال كان محنيه سنة مقران وروحد دادك يقو قحوتي لوغد ايو براقي كعيان يقو ابارو صومرين حوليه كدمادين حدنا اني براكعان ورحق نغماها ورحنا لوغد تلو وحان دانت يدو كتشرين وانكو مير قبا آنا نغلانين حدد بحبش ليال لمواهي كوا حدد قروة دقال كسو ابابلية لح بلوتسية أريان هرقيسة أياني من وكاسة كاوضاء دقالك هلكا كاوضاء انتو دبادن لحبلود قدهود هرقيسة إياكا هدين نغسي تشوغنو إياكا إنا تخنطو خيني مركا وري أرنتا ساسان وقبنا أرنتا إيمان بان وقبنا وري قبقي فارح نور أربك وهوريس كودي والله قيامينا يا أربك قاروي ورنك وكدي فونا إنت وروحنا قيامينا يا وحنا كأقولانا إن أنا مشيت وحي دنتو دتاي يا إنه أنكنا أرجعنا هنا دنتا يدتا ولا يسبع هي هاي ورنك قدر هدانا النهاي كل جين ميل اسمه تاجي كرو عدة قبطة خاتمة كل جين ميل استاجي سا تهو اسكك بحير خاتم ميل استاجي سامجت روي وح عينو إيمان سنو وحين أنا إنكو يسقط دوبنا أنا رادينو ورسياس صدق قرع ذا وينو كشرة ورحدنا حديا دينا وصين ما يسو ورحدي أسر توبي سيدا وقشبان وقده لبات ير يه ربانين وح كل ميان وركم ييلينو كما أقول أنا إنه حتى تكتكين وضع قلاتان أنا كما أقول أنا
waxaan markaa qabaa innagu wartuhuna yuusan iman war nacnacda tan dadkaa dibadda joogaa ay facebookyada iyo qolalkan hadda jilib jilib hoose loo aaday bal inaynu waqtigan aynu isu baahannahay kor in la aade oo wax guudaynu wadaleynahay aadne bahashan la sarifay ee qoys qoys iyo jabsin jabsin laga dhigay ee qoleba guri baas furatay innako isku duuban weynay fardi ordaya cadquureed waa loo tuuri qoys yaruu wato iyo jilib yaruu leeyahay annagoo reer hebela oo fiican oo la-aantayada tala reerkaasi uu leeyahay ma suurtoobays war wax alaala wax ka suurtoobaya ma jiraan horoy nimankaa taariikh badan baan isla soo marnay waxaan anagu dareemay shacabka hargeysa ku nool ama soomaali ku nool waa shacab war dadkaasu waa rabaan khaatumo iyo maamulkoodu inay heshiiyaan waa rabaan war hadda ruwaayada waa laysu dhigi karaa laakiin dee ruwaayad maal aroor walba ah oo maalin walba ah oo kii aad aragtaaba uu ku leeyahay war annakaa idiin baahan war la-aantiin somalilan ma dhismayso waa shacabka meeshaa jooga dadka mas-uulka ah ee jooga ee baarlamaan ku jira ee xisbiyada ah ee mas-uuliyiin ee madaxa war fekerkaa iyana waa ka hayna arrintu waxay uun tahay war meeshii taladu ka go-aysay iyo warkan ummaddu ay ku hadaaqayso siday uga dhex muuqan lahayd wixii la soo koobi lahaa lays hor fadhiisan lahaa war waxaanu rabnaa waa wax la tilmaami karo wax saayida ma rabno wax saayida inkasta oo aan qabo wasad bursiina ayaa dadkan maanta u baahan yahay in lagu qanciyo in lagu qanciyo war xitaase haddii xisaab hoose la galo oo waxay xaq u leeyihiin ay helaan khalado hore waa dhaceen dadkeennuna iyo madaxdeennuna waqti baa jirtay ay yidhaaheen maamulkaa kama mid noqonayno isma diiwaan gelinayno isma vote ma gelayno isma sharaxayno waxay keentay baarlamaanka soomaalilan hadda u dhisana waa 28 haddii tii 60-kii miqyaas laga qaato waxaan u malaynayaa 13-14 kursi baarlamaanka ku yeelan lahay dadka sooliya sanaag iyo cayn maanta intay leedahay ma laga warhayaa mid baa intaan ka maqnaay war waa lix hadda qaarkood magacaynu ina ku leenahay kuma soo gelinay xisbi bay ahaayeen war ina taliyanle waa la bedelay war calaaya xaal war ma dadka la bedelay lix tiradii waa lix ina taliyanle markii horeba dee wuu ahaa reer wuu ka dhashay reer sooliya sanaag iyo xayan wuu ahaa laakiin xisbi baa isaguna wuu dhaxlay oo meesha ku yimi xisbi buu ku galay haddana xisbigiisii baa galay kii isagana kusii xigaa galay waroy lix xildhibaan iyadoo 28 tahay dee dembigaanu wax ku yeelanno war laakiin hadda aynu diyaar u nahay haddii la heshiiyo ha laystiriyo waxay tirada iyadu noo goyso yaanu diyaar u nahay haddii tiraba la ogoliyo haddii la odhanayo waqtigan laysma tirin karo oo sidii horaa lagu soconaya sida hore ee qure noo cuntamaysa waa baarlamaanka waxaa aanu 60-kii ku yeelan lahayn haddii 28 laga dhigay 14-kaas yaanu annagu aanu ku xisaabtamaynaa kaasaanu ku xisaabtamaynaa weliba sid bursiino dadkaa in lagu qanciyo yaan soo jeedinaynaa dad ogol oo leh war waa garowshiyaanu ka bixinanaana waa jiraan laakiin siyaasaddu war meelaheennan inaynu qulmadow isku soo xidhno ama lagu qayiro ama makhaayad la fadhiisto oo halkaa hadalka laga tuuro war wixii sidii loo gaadhsiin lahaa dadkan aynu xisaabtamaynaa loo baahan yahay dadkiina u malayn maayo jibsin jibsin dambe inayba diyaar u yihiin oo waqti iskaga lumiyaan haddaan khaatuma nahay caqligu wuxuu ina siinayaa war wixii ogol eele magacaasaanu nahay ee dhulkaasaanu degannahay ee ummaddaa isku dhafan ee sooliya sanaag iyo cayn degan baanu nahay war iyakoo isku duuban
dalabkoodu inuu noqdo kaas sida lagu helay haddaan khaatumo xitaa ahayn ay si ogol yihiin aayatiinkeena aan ka tashanno war dhowr jeero horena waa idhi war wax nagaga sii fogaada mooye wax yidhaah war kaas waa doona mahayn waxaan hadalkay ku soo ururinayaa dee walilaahi alxamd soo meeshan aynu joognaa maanta miidiyada waxaan ku ararkayay iyo qolalkaan la eeday war calankii khaatumo maxaa loo qarinaya oo meesha ay usuli waayey war bal calankaa maxaa ka galay isaga war waxaa ka daran uu leeyahay nimankanu soo kursi caaga kama dallacaan hadday shirayaan oo wax yihiin kuraasi caagan hay may ku fadhiistaan hadday isagay u tahay kaasay u tahayo wuxuu isleeyahay waa islaantii la odhan jiray haddii roob hayo inuu roobcid walba hayo war waxa laynoo sheegayaa ee dadkeeni ay soo tuurtuurayaan waa wax noocoodaas ilaahay ha soo hadeeyey ilaahay ha soo hadeeyey laakiin in la xisaabtamaa ma fiicna waroy dadka waxa ugu badan dibadda inoo jooga xeryihii waagii abaartu inagu dhacday hadda raalliha layga ada maa inaan ku caayayo war dadkaasoo xeryahoodii iskaga jira oo iskaga fiican oo beero iyo xoolo iyo wax dhaqday waa tii la qaxay in badan oo flight 13 kulley maraykan intii tabay boqolkiiba sagaashan kuwaasay ahayd cidda wehelaysaa waa dhallinyaro meesha ama ku dhalatay ama iyago aada u yaryar tegay labadaa haddii laysku daro boqolkiiba 80 dadka dibadda jooga kuwaasay noqonayaan hadda kuwaasu arrimaha halka yaalla iyo waxa laga hadlayo dee hayb iyo doodii iyo ninkii doonaa maansooyinkii la tirin jiray uu soo tirin laakiin waagaa raggii maan cala dhuuxiyo tirinaya iyo tamaan dulxanayo muxuu ahaa salaan carabeeyo waaqaca yaallay niman gabaygaas uu siyaasadda wax weyn ka tarayaa war siyaasadda maanta joogta siyaalo badan baa loo xisaabtamayaa war dadka raba inay innaka wax inala qaybsadaan waxay fiirinayaan maxay sheegayaan dadka dhulka u dhashay saxaafadooda maxay sheegaysaa saxaafad ba hadda maba lihini sida muuqata websiteskooda iyo facebookyadooda iyo maxay sheegayaan maanta meesha laga shidaal qaadanaya laga tala qaadanaya waa meelaha waxaan rajaynayaa haddaynu laascaanood maanta ku shirnay maalmo aan ballecad iyo saaxdheer iyo toga iyo kalaha waxaan rajaynayaa shirkeenna golayaasheennu in magaalo madaxdeennii aynu ka dhiganno de ilaahay waagiiba roobka markaan barinay waa noo shubaye taana ilaahay waynaga aqbalay meesha waddankii baynu joognaa magaalo madaxdii baynu joognaa hadda magaaladan ujeeddo badan bay noqotay waxaaba lay sheegaya anugu ma indhahayga kuma araga calama puntland ba xaafadaha qaarkood ka taagay laga rogay hotel ayaa u duceeyey calaa ayi xaal dee shirkeeniina waxaan rajaynayaa guul buu inoogu dhammaaday guddoomiyuhu arrintan uu sheegayaa war dadka in la dhex galo war dadka in la wacyigelinayo war dadkii ma uun ahaa khudbad madaxweynuhu ama guddoomiyaha baarlamaanku ama xildhibaan uu jeediyey war intaas kuma fila war mar walba in lagu maraq rogaa loo baahan yahay awooddeenna inkastaba hala ekaatay waa mahadsantihiin guuliya gobonnimo waxaan ilaahay inooga rajaynayaa shirkeenna dambe ee oktoobar ee aynu qabsan doonno iyaday wax inoo qabsoomeen oo aan xisaab baarlamaanka hor keeni karno oo taa iyo taa iyo taasuna waa qabsoontay taa iyo taana hawsha waxaa gacanta ku haya guddiyadaas ama wasaaradda ama baarlamaanka ama cid baa gacanta ku haysa taasaan rajaynayaa oktoobarta soo socotana dee wabilaahi towfiiq aad iyo aad uga mahadsan tahay sagaalaad ee maamulka khaatumo wuxuu ku xidhan yahay waa xidhan yahay laga bi